kusoo dhawaada warka galabnimo calansida media fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe sar gumbeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo khamiis ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ra-iisul wasaare rooble ugu digay arrin uu ka dalbaday madaxweyne farmaajo isla markaasina haddii uu sameeyo rooble cawaaqib xumo oo ka dhaxli doono siyaasiga caanka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa kashifay arrin madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo uu ka dalbaday ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo ku saabsan jubbaland cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxa uu yidhi waxaan xog sugan ku helaynaa in madaxweyne farmaajo uu ku cadaadinayo ra-iisul wasaare rooble in uu jubbaland u aqoonsado deegaan cadow haysto doorashona laga qaban karin ilaa iyo inta laga xoreynaya ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo tala u jeediyay ra-iisul wasaare rooble haddii uu rooble arrintaas sameeyo waxaa ka dhalan kara cawaaqib xumo aad u fara badan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa baaq u diray ra-iisul wasaare rooble haddii uu sidaasi yeelo waa qar iska tuurnimo iyo daldalaad siyaasadeed waxaana ugu baaqayaa ra-iisul wasaare rooble in uusan taladaasi yeelin dhowaan ayay xukuumadda soomaaliya u yeeratay safiirkeeda dalka kenya halka safiirka kenya ee soomaaliya ka dalbatay inuu dalkiisa ugu laabto la tashi markii ay ku eedaysay inay kenya madaxweynaha jubbaland ku cadaadinayso inuu diido doorashada soomaaliya si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa adeegsanaya ra-iisul wasaare rooble isla markaasina ku amray in arrintaasi uu sameeyo haddii uu sameeyana cawaaqib xumo aad u fara badan ka dhalan doonto ummadda soomaaliyeedna halkaasi ka soo wada horjeesan doonaan si kastaba ha ahaatee lama oga inuu master rooble yeeli doono amarka farmaajo dhinaca kale arrin naxdin leh wiil hooyadiis iyo walaalkiis ku dilay muqdisho kadibna isaga la dilay dhacdo aad u murugo badan ayaa ka dhacday degmada kaareen magaalada muqdisho kadib markii wiil lagu magacaabo cabsiiya cadnaan uu hooyadiis oo 70 jir ahayd si xun u dilay isla markaasina dhaawacay walaalkiis la dhashay iyo wiil kale oo qaraabo ahaayeen cabsiiya ayaa dilka hooyadiis u adeegsaday towray kuna dhaawacay walaalkiis iyo wiil kale oo qaraabada yihiin kadib markii ay ku murmeen dhaxal dhul oo uu doonayay cabsiiya in la iibiyo markii uu falkaasi dilka iyo dhaawaca isugu jira geystay cabsiiya ayaa waxaa goobta yimid ciidamada booliiska degmada kaaraan halkaasi oo qaybaha dambe ee lugta kaga toogtay markii uu diiday inuu dhigo mindida uu hooyadiis ku dilay kuna dhaawacay walaalihiis dhaawac soo gaaray kadib ayaa loola cararay isbitaal kaydsanay hase ahaatee saacad kadib ayuu ku geeriyooday dhaawacii soo gaaray dadka deegaanka ayaa ku warramaya in marxuumka dilay hooyadiis uu ahaa qof maanduuriyaysnaa oo balwadaha maskaxda duuriya isticmaalay xilligaasi falalka noocan ahi ayaa muddooyinkii dambe ku soo badanaya guud ahaan dalka soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho isla markaasina falal argagax leh ayaa ka dhaca mararka qaar dhinaca kale jenaraal mukhtaar wasiirka arrimaha gudaha federaalka soomaaliya oo markii ugu horreysa gaari beledweyne si uu wax ugu qabto jenaraal xuud jabhadda hiiraan ka dilaacday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya jenaraal mukhtaar xuseen afrax ayaa maanta gaaray magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan halkaasi oo lagu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hirshabeelle kan gobolka hiiraan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si diiran u soo dhaweeyey wasiirka kadib markii garoonka ugaas khaliif uu ka soo degay iyadoo kadib loo galbiyey gudaha magaalada gaar ahaan xarunta maamulka gobolkaasi ujeedka safarka wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigiisa ayaa ah sidii uu uga qayb qaadan lahaa xalinta xiisadda ka taagan beledweyne ee ka dhalatay doorashadii dowlad goboleedka hirshabeelle oo lagu qabtay magaalada jowhar ee gobolka shabeellada dhexe wasiir mukhtaar oo ka soo jeeda gobolka hiiraan ayaa sidoo kale kulamo la qaadan doono waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beledweyne waxaa haatan ku sugan guddoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo u tagay arrimo la xidhiira xal u helidda tabashada ay qabaan beelaha qaar ee dega gobolka hiiraan ee bartamaha soomaaliya magaalada beledweyne ayaa waxaa ka dilaacay maleeshiyo uu hogaamiyo jenaraal xuud oo ka soo horjeeda maamulka hirshabeelle taasi oo diiday in madaxweyne cali guudlaabe uu magaalada yimaado wasiir jenaraal mukhtaar ayaa la filayaa inuu isku dayo inuu arrintani xal u helo isaga oo kaashanaya odayaasha iyo waxgaradka beesha ay ka soo jeedaan isaga iyo jenaraal xuud si kastaba ha ahaatee lama oga arrinta sida ay noqon doonto maadaama jabhaddaasi ay degan yihiin duleedka magaalada beledweyne isla markaasina wacad ay ku mareen in cali guudlaabe uu marnaba ka soo degi karin garoonka diyaaradaha beledweyne xog xasaasiya mahad salaad oo weerar xun ku qaaday wasiirka warfaafinta federaalka soomaaliya master dube kadib hadalkii shalay ka soo yeeray xildhibaan mahad salaad ayaa wasiirka ku macneeyey dube macnaheeda inay tahay buris isla markaasina loola jeedo buris gadaal laga haayo oo wax kasta lagu garaacayo xildhibaan mahad maxamed salaad ayaa ka falceliyey shirkii jaraa'id ee uu shalay muqdisho ku qabtay wasiirka warfaafinta soomaaliya cusmaan dube oo sheegay in nairobi khalkhalgelin
أمني إيو ميدا قران نمو أي كوهايس أمد سوماليات مهد سلا دو قرال كيسا عوان أغد إيجاي دوب فرماجو إساقا والان أيا وزير دوب وحا أو سؤالي نيروبي دي لباكن لحي طبان كي محي أغد دوان تهي نيروبي دي لباكن إلواتن كا سيدو كلمة هدا ياسو قاتي سور كا انتي آن لدورا مدح وينا فرماجو إساقا إيو مشرحين كلا أو كسوغان مغالا دي نيروبي إساقا وقرم ديسا آد أغد للي أي وزير دوب أو شيغي إني سان كمو قان خان غار نمو سياسة دي سلمر كاسينا أو يهي بر ريس gadaalaga oo farmaajo ka haayo oo dadka uu ku garaacayo xilibamahad salaad waxa uu ri dubbe farmaajo isaga waalan wasiirka warfaafinta master dubbe maalin dhaweyd waxa daawaday isagoo ku masalaya islaam waalan siyaasiyiin ay isku heeb yihiin sida gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshi wasiir hore maareeya ra'iisul wasaaraha ku xigeenkii hore fawsiye yuusuf xaaji aadan iyo kuwa kale maantana shirkiisii jaraa'id wuxuu ku sheegay in 10 musharax nairobi ka soo baxaan ee xamar yimaadaan waa qalad doorashadana ma ahan ee waa qalqal gelin amniga dalka wasiir dubbe waxaan su'aalayaa nairobi dii 2017kii maxay uga duwan tahay nairobi 2020ka maadaama farmaajo 2016kii halkaasi ka soo halgamay isla markaasina xilligaasi waa xalaal oo 2020ka waa xaraamiya inkastoo wasiir dubbe uusan ahayn qaangaar siyaasadeed marka loo fiirsado nuxurka hadalkiisa iyo marxaladda kala guurka ahi ee dalka marayo haddana waxaan xusuusinayaa in farmaajo iyo musharaxiin badan oo sawirkaani idinkaga muuqda 2016kii ololahooda doorashada kasoo bilaabay nairobi hotel jaziira oo qiblo u ahayd mucaaradkii xilligaasi xasan shiikh kasoo horjeedayna ay deegaan u ahayd fahad iyo farmaajo iyo musharaxiin kaloo badan lacagta fahad qadar ka keenayna lagu qaybin jiray maalin gelinkeedana aan la dhihin xageed ka timaadeen iyo xagee u socotaan taasine madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Shib ayuu ka yiri laakiin markaan dhuuxay magaca Dubbe aniga ayaa kaliya isqanciyay magaca Dubbe Soomaalida waxay u taqaanaa Buris waana bir kuusan oo daab madaxa kula jira oo farsamayaqaanku ku garaaco biraha uu tumayo ama farsamaynayo inta badan magaca ama naanaysta qofka Soomaaliga ahi loogu yeero waxay ka turjumayaan habdhaqanka iyo dabeecadda shakhsiyadeeda ama shaqo ee qofkaasi marka shaqada dubbe farmaajo u hayo intaasi ayaan ku soo koobayaa yaanan sii badanina ayuu yiri isla markaasina uu la jeedo buriska gadaal waxaa ka haya madaxweyne farmaajo isla markaasina buriskii waa madaxii hore dubbaha waa wasiirka warfaafinta isla markaasina meel kasta lagu garaacayo si xun ayuu u galay dhinaca kale sheekh maxamed idris oo hab muran dhaliyay uga hadlay loolanka farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka sheekh maxamed idris oo muddooyinkii u dambeeyay u muuqday shaqsi ku milmay siyaasadda aadna u taageera madaxweyne farmaajo ayaa ka hadlay loolanka doorashada ee u dhexaysa dowladda dhexe iyo musharaxiinta mucaaradka sheekha oo dadka ka soo horjeeda dowladda dhexe ay ku eedeeyaan inuu qaab qabiil ah ula safan yahay madaxweynaha farmaajo ayaa qaab muran dhalisay uga hadlay arrimaha siyaasadda ee hadda xasaasiga maraysa waxa uu barta facebook-ka ku leeyahay soo dhigay qoraal uu qaabkiisa ku saleeyey kubadda cagta kana dhigay in labada kooxood ay qaab ciyaar ahay isku wajaheen wuxuuna guusha siiyey dowladda dhexe isagoo siyaasiyiinta mucaaradka ku sifeeyey kuwa huwan calanka kenya labada kooxood oo uu ka hadlayo wuxuu ugu magac daray kooxda jaziira oo uu kala jeedo siyaasiyiinta mucaaradka ahi iyo kooxda uu ugu magac daray filla oo uu la jeedo dowladda dhexe sheekh maxamed idris wuxuu qoraalkiisa ku soo koobay in siyaasiyiinta mucaaradka looga adkaaday wixii dhacay maadaama dowlad shisheeye dharkeeda soo xirteen waana mid ka mid ahay qoraalada aadka loogu hadalhayo baraha bulshada labadan beri waxa uu yidhi shacabka soomaaliyeed wuxuu daawanayaa ciyaarta tartanka doorashada dadban ee koobka 2020ka maadaama aanu cod iyo ra'yi ku lahayn ciyaarta qaybteeda hore kooxda jasiira ayaa wareega u badneed oo dhowr goor shabaqa filla sigtay laakiin kooxda filla ayaa difaaca adag xiratay oo weeraradaasi wiiqay